جمعيه السلام ايا ديق راشين اه وحاي غارسيساي ددك سوماليدا اي ابارتو اي ساميساي كسوغان غوبلكا سنك ديق دان راشين كا ايا وحا سو ديراي جاليه د سوماليهد اي كسوغان ودنكا دلماك سدو وركان او كو فافاهينايو وريهينا سعيد فيده جاليه د ودنكا دلماري غارهان مغالدا اروس ديق اي بو تلاغلين ددك اي ساميين ابارهو اي رير غوراغا غوبلكا سنك ايا وحا فوليه جمعيه السلام اي فديغيديو اي دغمدا بران waxayna ka furisay deegaanka gabdheer oo aad uga durugsanayn magaalada Baran waxana halkaas isugu yimid reer guuraha ay saameysay abaartu waxana si wada jir ah uga hadlay maamulaha salaam ay daro saxmad faarax iyo qaar ka mid ah gudida abaaraha iyo waliba dadkii ay gaadhay deeqdan oo ka mahadnaqay halka maraya jamciyadii khayriga ahayd iyo gudidii iyo waxqaradkii ay wada shaqeynayeen abaaraha waxaanu ka soo kicitaynaa magaalada degmada Baran waxaanu halka aanu ku qaybinaynaa deeq raashin ah oo ay ku soo doqeen dad Soomaaliyeed oo walaalaheena deeqdaas waxa soo dhiibtay jaaliyada Soomaaliyeed ee Denmark gaar ahaan magaalada Aarhus ayaa qaraankaas soo dhiibay jaaliyadaas wax badan baan mahadcelinayaa jazaakumullahu khayran halka aanu ku qaybinaa maanta 54 qoys baan rabnaa inaan ugu qaybino raashin dadka raashinka loo qaybinayo goobta hadda aanu joogno bisha 17-keedii ayaan ka qaybinay raashin waxaan u qaybinay 53 qoys ee dadka hadda aan wax u qaybinaynaa waa dadkii dambe ee ku soo barakacay goobtan iyaga isugu yimi ee xoolihii ay ka farabaxeen ama wax yar oo aan waxba u tareen ba u hareen oo maato iyo dumar badan iyo caruur badan sidaa daraadeed insha Allahu ta'ala waxaan soo gaarsiinay marka 54 qoys oo dambe oo ku soo biiray raashin ka kooban 25 kilo bariis ah 25 kilo sonkor ah 25 kilo daqiiq ah caagad saliid ah iyo 3 kilo oo timir ah inta aan baahda awood noqoto waxaan soo gaarsiinay in kale oo baahan inay way jirtaa hadda oo kushihii wixii la helay oo badan wax loo helin halka kaliya ma aha meel walba hadda way ka jiraan dadka oo magaalooyinka soo taabaloobeen aftooda soo degay ujeedan dad baa waxay degay meel aan magaalo ahayn oo cidlaha oo baadiya bay dadkan ku soo qaxeen meel yar oo biyo yar oo qadaad bay u soo xaysteen bal inay at least meel wuxuun qoyaan leh ay u soo guureen waa u jeedaan waa dad hadda sida tirada ayaan toro 500 haddana 45 waa dad 100 qoys ku dhow dhow weeye deegaankan hadda meelahana jaalada Cabdulis ka dhawaa ku dhawaaqay ee Denmark magaalada la yaa Aarhus waxa weeye aad iyo aad baad u mahadsantihiin xoolo badan baa idin ka soo gaaray dad badan baad caawiteen jasaaka allah khayr baan leenahay ilaahay miisaankiina xasana ilaahay ha inii saaro waana inii saaraya waayo waa sadaqad waa yacni maqbuula weeye qofka jaysan yacni oo muslima yacni qof u gargaaray oo gaajadii ka biiyey waxaan u malaynayaa waa sadaqad aan meel sina u leexanayn adduunyo aakhira baad helaysaan waxaan leenahay sida caydarusini sheegay hadda qorshihii gaajada waxaa ku soo biiray raritaan meelo fog wax ka da-een wixii hadhaaday nina xoolaha lagama dhaqaaqi karo haddii 10 neef sii hadhay 10 neef waa inay ilaahay dhammaadaan daba joogtaa dadkii baa ku dhammaanaya xoolahaasna waxay u baahan yihiin maanta rariin 15-naha ka soo hadhay meelaha naqiyadushu ka da-een oo fog iyaguna in loo raro waxaan u mahadcelinayaa sahliyadda haddii ma soo dirtay caawimadan الله عاون ولا انا يا اقرب انا ما علينا رجع اسمه شغيه الدين ما يا الدين ما يوضع يا شيء ما غي يا نبينا ما علينا ما ادري لا يوصل ناصي ان الدين ما يوضع قد كان واروح اروح يا عيال يعني لما انا كيف كما صبر كي صادر انا ميزانك حضرتك الله يهديك يا اقرب أولاد يا دين ما يوضع ummadi noo keentay iyo dawladdi dadki noo keenay iyo ooyaashi noo keenay iyo dadki noo keenay waxaa khayr allah siiyay noo soo diray kuninka maanta aanu halka noogu keenay aanu u fadhino waxaa weeye khayr baanu u diray iyo caafimaad iyo duco waxa weeye halka waa ku badanahay waa joognaa khayr baynu gudoomanay waxa weeye xoolihii wax laga cuno waa laga waayay waa xawayo waa ka soo nimi gegidaas aanu ka nimi waxaanu nimi ragga dawladka baanu nimi waana la gacan qabtay waana